runtii waxaa la isla gartay in kulan bishan sagaalkeeda ka dhici doona magaalada dhuusamareeb caasimada dowladda galmudug runtii laysugu yimaado arintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco laakiin ahmiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay ee xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foolla maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee xaliimo yar ee guddoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ka harsan muddo xileedka dowladda federaalka ah mar haddii ay intaa tiri waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo maxaa xal noo ah xal maxaa noo ah marka laga hadlayana ciddii u taalla waxa weye waa xal siyaasiya halkaas waxaa ku soo xirmay waxaa la yidhahda xalka qaanuuniga ah oo la filay xalka qaanuuniga ah waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeeda ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan way qaban waayeen marka mar hadday qaban waayeen waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro maxaa ku xiga xalkaas siyaasiga ayuu kulankaani usoo horeeya uu qeyb hordhaca qeybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu kadibna ay dowladda federaalka la wadaagaan kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu yeesho weji ah weji soomaaliyeed loo fahmo oo dadka soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qeyb ka mid ah waxyaabaha dalka soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadeed looga shaqaynayo ulajeedadiisa ugu weynna ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas-uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan si ay dhinacyada ay aragtidooda ku kala duwan tahay ay uga wada hadlaan iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kaleeto ee la rabo in loo arrimiyo ama hadda baarlamaanada ah ama ururada siyaasiga ah ama bulshada indheergaradkeeda ama cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda iyo daneeyayaasha oo soomaaliya dadka saaxiibada iyo walaalaha dowladahana oo runtii dadaal badan ku bixiyay sidii dowladda soomaaliya u jiri lahayd oo mal walba ka walwalsan runtii hor socod la-aanta ka jirta siyaasadda soomaaliya oo aan rajaynayo inay mar dhow soo afjarmi doonto waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogto guul waxaan si gaara bulshada reer Puntland u rajaynayaa horumar.